dhacdo naxdin iyo liyaab leh ayaa ka dhacday xerada qaxootiga xagadheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya. dhacdadan ayaa ku saabsan fal dil ah oo nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Cabdullaahi uu geystay wiil yar oo hal sano jir ahaa isla markaana abti uu ahaa iyo sidoo kale dhaawac halis ah oo uu gaarsiiyay gabar walaashi ah. maamulka xaafadaha uu 5 ee dhaca duleedka waqooyi ee xerada qaxootiga xagadheer oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in falka noocan ah ay ka argagaxeen. بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إن هل كان وحاكا دعضي إن عرين فولحون آذي آد أه وفولحون تاسو أه إن يعني ويل أود دلي ولا شيس يا ويل ير أو الما هل كان سنجري قول قورنا يا إنو ماشي نكود دلو إن ويل كي يراي إن وحو قدو فتاي توري إسو كقلي دونتا كدي من قورا عنو جيراي قبدي إنو وحو قدو فتاي مسار dan ka madaxa kaga dhuftey kadibna baangad buu hadana ugu sii raaciyay oo dhanka dhagta way gooday gabadhii waxa loo qaaday isbitaal Garissa markii ba emergency ba loo qaaday waxa ka jirtay in gabadha xataa ay lahayd ur 8 bilood ah dadas markay dhacday in dadkii blogga degana aad bay orga gaxeen waayo wax nagu cusub waayo waadna garanaysa bulsho markii wax cusub arkaan inay ku noqonayso arin aad iyo aad fajac u ah marka dibkaas intaas leeg halkan ka dhacay waxa ka nolosha yarkan inuu xirnay oo hadda ka hor maamada xataa uu cag jugleey u yiroon ku dilaya gabadhii maamada kurti uu cag jugleey familka ka dib la xiray in muddo xirnay hadana maamadii baa ka daba tagtay oo soo siiday sort ma garatay waan in fiyo laakiin soo aadan yartay isticmaasho maandooriya dhinaca kale ninka dhibaatadan geystay wiil la dhashay oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa codsaday in walaalkii dhibaatada uu geystay wiilka abtagu uu ahaa sidoo kalena dhaawacay walaashii la soo dhiga xabsiga si markaasi dhibaato kale uusan ugu geysan dadyoogo kale ee ku nool xaafadaha Dariskilaah. Cabdinaasir Cabdullaahi magaca yar dhaa xaafadda Kefoor aan deganahay wiilkan oo la dhashay waa walaalkii macnaha maskaxda ayaa lagu yar jiraa marka maalmaalin ayaa lagu kacaa gabadhana wuuna dilay wiilkana wuu dilay marka gabar xaamil ahayd oo uurkii ayaa caloosha cunig ku dhintay caloosha cuniga laga soo saaray hadda iyadoo caafimaad qabtaa waayahay marka waxaad sheegtay inuu cunugii yar uu dilay cunugii uu dilay muxuu u yahay afte buu yahay waa gabadha walaashisaa walaashisaa shaftu yahay gabadha muxuu ku sameeyay gabadha masaar buu ku dhuftay marka gabadha dhacday ka baad cuniga qala halkuu gabadha masaarta kaga dhuftay masaarta muxuu dhuftay halka xisiga meelahan hoos tagta agteeda uu dhuftay marka cunugii gabihaanba wuu gowracay oo waa uu dhintay cunugu wuu gowracay asoo naf baxa loo imaaday xaafad marka ayaa joogay yani dhibka markuu dhacay xaafad micna wax jooga malahan ilaahad maamad waa maqnaad anna waan ka maqnaa gabadha dariska ku soo qeyliyay oo ku soo orday asagana uu cararay uu fagaartay uu aafakaday gabadhii oo dhigbaxa loo imaaday wiilkan asoo naf baxa loo imaaday adigu waa sir dhalatay magaciisa asaga magaciisa Cabdiqaadir Cabdullaahi waa garta waa walaalka wiilkii yaraa abtiga aad u ahaydna waa uu dilay asagana waqtiga uu ahaay walaashaan uu dhaawacay marka adii dareen nooca sideed ma aad baan wax maay maadaama uu dilay laakiin wiil la dhashay laakiin aniga gacantay ma qabad waa garta marka hadda ka waran dareenkaada ma arkaa sidee ma waa ka xam aad iyo aad gabadha hadda noogu rawaa sidii xaaladeed ha gabadha horta way caafimaad qabtaa laakiin dhiig filan baa lagu xiray dhiig hadda aragtidiisa isaga goorma kugu dambeysay sidaa jeegtay sida la sheegay uu baxsaday xaafada ma joogo hadda xaafad kulli maanta ugu dambeysay laakiin uu fakaday maxaa ku qorsheysay maadaama walaalkiisa aad tahay dhacdadaas ana waxaan jeclaan lahayn in la xiro oo xabsi la geeyo maadaama dhibkaas uu sameeyay ma ka codsanayo haddii faraha dilay qadan dhibka lagu keensanaya بسم الله الرحمن الرحيم اسمي اسماعيل عبد الله شكشن ليدا او بالنور انا بحال كان كدعي سيديسي وحو دعين ايه هرت انا شلا ماشي وحكا دعي مجوغين لكن مركي دنبا او عصر كو اتبان كان امادة ماشا دان امادة وحانو امادة ليك فرب بضان او ماشي يالو عنوغنا لغو قورعي قبرنا اي ماشي قولا وحسان تهاي استال كتالو او مركي امرجين سي لولا عرّي كدن بنا هدا سان مقلينا قبرنا انا المن ميد اساكا دشا او لغو قالي هدا ايد اكوامو كجرتو marka arinta saasay hortay u dhacday ka masuul ahaan iyo ka hooyo ahaan bo anaga xanuun badan baan ugu dhashay ina maxay ahayd ilmihii yar yaraa ee qaxootiga aan dibka ku korinay ee aan rafaadka ku korinay 33 sano aan meeshan qaxooti ku nahay ee aan gaaris gaari karin dhadhaab gaari karin dacaran juqur aanana gaari karin oo meeshii ilmihii qaxootiga dibkan ku korinay oo biyaha dhaamiska iyo xaabadoonka iyo wixii aan ku korinay haddana markii maxay ahayd maanta xoogoodi aan arki lahayn ama dheeftooda aan heli lahayn inay gowracay nagu bilaabaan waxaasna waxaa keenaya shaqo la'aanta camal la'aanta yaa nagu keenaysaa.
لامها أمانك أو إسكو دايي إن أي سوق أبتان نينك دعدا دان جيستي أيان وليكو قوليسان دان كودا إن أي قعان تكسو ديغان نينك فالكان أرحان دارا دا جيستي وحاينا حافظها ديبكان وكرد عاي داتك دقن إيو سيدو كالي ويلك هالكا كسوغن إولال كياها أي كعوصدين إن بوليسك إيو كسوور قليان هدية أي نينكاس ميلكو شيغان سيكستبها أهاتي dhacdooyinka noocaan oo kala ah ayaa mararka qaarkood ka dhaca xiriyaha dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaana dadka arimahan indhindheeya ay sheegeen in ay sababayso dhalinyarada oo shaqalaan ah kadibna bilaaba inay isticmaalaan muqaadaraadka isla markaana ay geysaan falalka baxsan arimaha binaadnimada adan abdii abdullahi warbaahinta shabeel xiriyaha dhadhaab ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban kushubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees.